qaadista imtixaanka fasalka 8-aad ayaa maanta waxaa laga qaadayaa ardayda wax ka baratay iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana imtixaanka u fariisatay 1846 arday, waxaana ay ku gali doonaan ilaa 10 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka Buleburde, Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne. Ugu horreyn waxaa daafurka imtixaanka fasalka 8-aad ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Waxbarasho waa inaad wax taqaana, adigana wax taqaana waa waxbarasho. Haddaad shahaado iska qaadato maalinteeday kula gaabinaysaa. Qofka ama ciidan ha ahaado ama qof waxbartay ha ahaado ama yacnii il uu qab yeesho, qab inuu yeesho waxay ku xiran tahay waxa uu bartay intii leegihii. Hadduu qof joholaa yahay, dee wuxuu ka xishooda ma hayo, inkastoo akhlaaqda Ilaahay dhaliyo oo Ilaahay bixiyo. Waxaa idin leeyahay kuwii waxbarta Allah idinka dhigo. Haddaan wax yar si kale u dhigo oo aan fursadaan uga faa'iidaysto, sanad walba ardada marka laga reebo Muqdisho waxaan filayaa gobolka ama magaalada ugu ardada badan dugsiga sare. Waxaan umaleynaa inay Beledweyne tahay haddaana qaldanayn. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caato. Haddii aan ka warbixiyo gobolka Hiiraan, waxaa la socotiin in ay arday fara badan sanadkani ay u fariisanayaan imtixaanaadka 8-aadka. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan inta ardayda fariisanaysa waxay tiradooda la eg tahay 1846 arday. 1019 ka mid ah ardaydaasi waa wiilal, 755 ardayna waa gabdho. Gabdhuhu waxay sameeyeen waxay gooyeen wareeg dheer ayay gooyeen. 755 arday oo gabdho ah ma jiri jirin waagii hore tiri intaan la eego imtixaan u fariisanaysa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa waalidkii dhalay inay halkaas soo gaarsiiyeen oo ay waxbarashadu aad u dareemayaan, gabdhuhuna ay yihiin xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada, in wax la barana ay laga maarmaan tahay. Ardada intaan la eg waxay ku geli doonaan 10 xarumood oo gobolka Hiiraan ka mid ah. 8 xarumood oo 10 ka mid ahna waxay ku yaalaan magaalada Beledweyne, 4 xaafadood ee magaalada Beledweyne ku kala yaalaan. Xaafadda Xaawataako 3 xarumood ayaa ku taala, xaruntan aan joogno oo Sheekh Maxamed Macalin ah, xarunta Sigma iyo xarunta Xaawataako. Xaafadda Kooshin waxaa ku taala xarunta la yiraahdo Xalane ama Mujamac. Xaafadda Wendoweyn waxaa ku taala hal xarun oo ka kooban 2 dugsiga Wendoweyn iyo dugsiga Wasqaliif oo hal xarun isku ah. Howladaag waxaa ku taalo 3 xarumood, dugsiga Al-Aqsa oo xarun ah, dugsiga Horseed oo xarun ah, dugsiga Cumar bin Khadaab iyo jaamacadda Beledweyne oo xarun isku ah. 8 xarumood waxay ku yaalaan magaalada Beledweyne. 2 xarumood kala soo hartay xarun ka mid ah waxay ku taalaa degmada Buulbarde, dugsiga Sheekh Maxamed Balcad. Xarun kalena waxay ku taalaa magaalada Matabaan. 7 xarumood ayay ardaydeena maanta ku gelayaan imtixaanaadkan oo aan wax badan sugeynay. Sidaa daraaddeed waxa aan dareemaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku dhaqani in ay gibigood ay ka warsugayaan imtixaanaadka maanta dhacayo, si fiican ay ugu soo diyaar garoobeen meel kastay joogaan. Asaake halkaan sidaa u taagantiin ayagana u taagan yihiin. Mustafa Cali Cabdu, Dalasan TV, Beledweyne.